soomaaliya oo kamid ah dalalka musuq u daashaday ayaa waqhtigan xooga saareysa sidii uu u dabar jari lahaa waana qorsho kaalin weyn uu ugu jiro ballanqaadyadii uu ugu yaboohay dib u doorashadiisa kadib madaxweynaha xafiiska jooga ee xasan sheekh maxamuud a waxaa afar iyolabaatankii saacii ugu dambeysay gida diyaaradaha muqdisho lagu qabtay in ku dhow konton mas-uul kuwaasoo xilal kala duwan dalka kasoo qabtay dadkan uu doonayay inay dalka ka dhoofaan ayaa lagu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq ay ku kaceen intii ay dowladnimada ka shaqeynayeen ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga garoonka muqdisho ayaa si gaara u wada howlgallo ay ku hubinayaan dadka garoonka ka dhoofaya oo ay ku jiraan kuwo ka baxsanaya tuhuna musuq la xiriira ee soo galay waxaa si joogto ah ciidamada loogu wargeliyey xogta maalinlahaah ee dadka garoonka ka baxaya si ay u xaqiijiyaan inay ku jiraan qaar katirsan kuwa eedeysan bilowgii musuq maasuqa waxaa dalka ka baxsaday mas-uuliyiin kala duwan oo u shaqeynaya hay-adaha dowladda kadib markii ay ka war heleen aqhbaara sheegaya eedaha loo jeedinayo sanadihii ugu dambeeyey dakliga soo gala dowladda ayaa kordhayay waxaase jirtay hufnaan la-aan ku aadan sidii loo maareeyay dhaqaalahaasi oo uu ku dhacay jeebka rag ku dhuumaaleysanaya mas-uuladihii ay hayeen dagaalka musuqa iyo baaritaanada la xiriira ayaa cirka iskusii shareeray kadib markii dhowaan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu xeer ilaalinta ku wareejiyay warbixin baariseed fatash ah oo lagu sameeyey shan waaxood oo ka kala tirsan wasaarada shaqadii arimaha bulshada wasaarada maaliyadda hay-ada socdaalkaiyo jinsiyadaha bangiga dhexe iyo xafiiska xisaabiyaha guuda warbixintaas waxay muujineysay in qasnada dhexe ee dowlada ay ka maqan tahay daklia ay xafiisyadaasi qabteen intii udhexeysay amaaj ilaakabril ka oo gaaraya qmilyan oo dolar luunsashada dhaqaalahan waxaa sidoo kale la shaaciyay kulug leh madax shaqaalo dowladeed iyo dad shacab a oo xiriir wadashaqeyn la lahaa hay-adaha dowlada kuwaas oo xogtooda faahfaahsan la wadaagay xafiiska xeer ilaalinta qaranka sida baaritaan aan sameynay aan ku ogaana ayaa layiri dhaqaalihii la kasoo xaron jira xafiisyada ayaa waqtigan wax badan iska bedelay kadib warbixintii xafiiska hanti dhowraha xiligan kuwa eeda musuq ka xabsiga ujiifa iyo kuwa ka baxsaday waxaa ka walaac badan mas-uuliyiinta xililka kasoo qabtay hay-adaha dowladda oo shaki badan ka qaba inay tuhno soo galaan sababo ku qotomo baaritaanka iyo dabagalka socda oo baahaya maalinba maalinta ka dambeysa warbixinta hanti dhowraha ayaa ahayd mid lama filaan ku noqota bulshada maadaama dabagal intaasi la eg aana horey ugu soo harin nidaamka dowladnimada dalkooda ee soo kabanay ka oo ku sifaysan mid howl walba gacan bidxeeya cabsida laga muujinayo dagaalka ay dowladu kula jirto musuqu waa mid soo dadejiyey in siyaasiyiin badan ay ka tanaasulaan hankoodii ahaa inay ka dhex muuqdaan dowlada uuxasan sheikh ma jaraha u hayo sida ay warbaahinta shabeelle u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo dadkan oo u u badan qurbajoog ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib doorashadii madaxweyne xasan si loogu magacaabo xilal kala duwan balse waa kuwa waqtigan damacoodii ka rajo dhigay maadaama markii horeba ujeedkooda uu ahaa inay dhaqaale ka sameeyaan xilalka loo igmanayo khubarada ka faallooda siyaasadda ayaa dib ulnoqoshada hankooda ee siyaasiyiinta ku micneeyay arin fursad siinaysa dhalinyarada dalka iyo dibad wax ku bartay oo sida la rumaysan yahay ka nadiif ah arrimaha musuqa islamarkaana lagu aamini karin hantida dowladda qubrada sida weyn ugu warhaya xaalada dalka ayaa shaki badan gelinaya awooda lagula xisaabtami karo haddii musuq maasuq lagu helo madaxdii xilaalka sare dalka kasoo qabatay ama kuwa maanta waana su-aal sidoo kale isweydiinayaan shacabka soomaaliyeeda sidoo kale dalka aan ka gudbin nidaamka qabaa-iliga ayaana arinta musuq u horseedi karta ayaa layidhi coraad horleh maadaama beelaha hubaysan qaarkood ay ka biyadiidaan marka mas-uulku matalo lagu soo oogo tuhno musuq ah xilli aanayn daah saarneyn in siyaasiyiinta beelaha e ku matelo dowlada ay yihiin kuwa qura ee kicin kara beelhooda sida ku cad qiimeynta sanadlaha ah ee sameysa hay-adaha soomaaliyeed waxay sanad walba kaalinta koowaad ugu jiraan dalalka ugu musuqa badan caalamka taa oo lumisay kalsoonidii dal ahaan lagu qabtay inuu kasoo kabta duruufihii ay baday duladla-aanta waqtigan dadaalada ay dowladu wado waa kuwo ku dhow dhabbaha u xaaraya in beesha caalamka ay il gaara u yeelato arrimaha soomaaliya wuxuuna sidoo kale fudeyn karaa in laga gudbo caqabadaha dhanka dinacfinta ka taagan soomaaliya dadaaladan ayaa geeska kale haddii ay aflaxaan muwaadiniinta ku biirinaya kalsooni durugsan iyo aaminaad adheeri ah oo ay ku qabaan dowladnimadooda maadaama sanado badan ay ku horgudbaneyd caqabadaha musuqa taa oo saameysay hay-adaha garsoorka diidayna inay muwaadiniinta sida dastuurka ku xusan ay helaan cadaalad sugan safiy cismaan cabdulshabeelle t v muqdisho shirkada hormoud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimi dhimis ballaaran xirmooyinka internet-ka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta centy waxaa laga dhigay afar boqol oo m b iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada pointy five kana laga dhigay sideed boqol iyo konton m b iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay laba g p oo internet data ah boqol daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed laba dollar waxaad ku heli kartaa shan g b oo data ah laba boqol oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol fariin qoraaleed shan dollar waxaad ku heli kartaa labayo toban g b shan boqoloo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol iyo konton fariin qoraaleed toban doolar waxaad ku heli kartaa labaatan iyo sideed g b oo internet data ah kun daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah laba daqiiqo oo dibada ah iyo boqo oo farin qoraaleed a ugu shubo e v c balaaskaaga xidig toddoba labaataniyo afar xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig boqolabaataniyo lix afar gees kadibna raac tilmaamaha